وفتي وهجامين يوم مرشح مدحوينه حسب جمعارد كاي ودني سومالي لان دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أي ما أنت سوي لوجو سودوي مجال دبورة ما سودوي أنت وفتي وهجامين يوم مرشح مدحوينه حسب جمعارد كاي ودني أي هيد متان لوك الحرين شعب كيس بتردون كاي مجال دبورة ما يكود واقعي حركة جاي كم ذاين انت سكت مرشحة مدحوينة حسب معارض كاه وطني كحيي كيسي كدومية حسب اي تاجر ياش حسب اي اسوسو بي شبتن كو فجارة وسوي لوسو اجاسمي وحانا قوب تاسي برشادة كلاها اللي كدومية حسب اي مدح دا تقن كحل دبانو وحانا سوي نوسو دوين فرين بادرتين ولا ليال فرين اسبتل بادرتين سودا وين وفتيكا سودا ويسين كرامية شرف بانك المدنتين وسودا ويادا قبل كأوض المقابل الحريسي سلام عادي هذا قول قمها النقيا سيدا قيمها لي قدرين تلي ايضو صوب احدين وحاد موجسين دريكينا وحاد موجسين اوضا الى دورا يسو اسبتل قدمتها وحاد موجسين اوضا الى الوصبا يبضتها ما أنت قبل هذا الصومالي لأن إلى يدو يشبدلك هو يأبو نقطه وحين نادينا إن حكومة حكومة داتا أو مير داتا وحين بدلينا مدحوينا الباب هذا قفلي ما راح يبع مدوم هذا حوق لنا يا سومالي لأن ما توعي بعد يشبدل يبدلو وعبد بادي كرواح اسم الوطني الرجال شعبك تاوعة كم ركع يا laga soo bilaabo ila ila boorba saahib baawurtay dadku isku xireen waxaan leeyahay isna xamil xulimaa iyo madaxweyne deegaanka oo gudoomiye xisbiga dadka gobol biisugayay waa aragtaan dareenkii shacabku waa hadlay cid la qasbaya mid jirto soo dhawaada waxaan ka codsanayaa dhammaan reer hubal sida ay u soo baxeen inay codka u fulidaan codka soo uguma ridmo codka soo uguma ridmo codka soo uguma ridmo waxaa doonaya fariin cad ina dirtaan oo ah kulmiye inay waxba u oolin maanta maanta ilaa caawa ilaa berri dabaaldega ku jiraynaa waa eba suuqyada boorama iyo dergida boorama laga dareemo fariinteennu waana caddaato waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer awdal ee u diyaara inay isbeddelka kow ka noqdaan 2024 sir sow reer awdal isbeddelka diyaar uma aha sow reer awdal isbeddelka diyaar uma aha soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha guulaysato wadani ha guulaysto wadani ha guulaysto isbeddelku ha guulaystaan dadweynaha reer awdal soo dhaweyntooda waan uga mahad celinaynaa marka labaad waxaan u sheegaynaa haddaan xildhibaanadoodii nahay waar waxaad ogaataan maanta inagu codkeennu waa wadani kulmiyo bad iyo cir iyo dhulba wuu neegsaday maanta inaan codsiina ma geyno farteedana mar dambe u ceedi mayno soomaaha farteedna mar dambe eedi mayno walaalayaal sidaad la wada socod sidaad la wada socotaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maanta boorama way hadashay فرين عد باي ديرتاي فرين عد باي ديرتاي وحوي ورا وحي قاصتاي اورنج باي قاصتاي ودري باي قاصتاي الى الهريه دا اسكا تورنا الى الحكم العداليه كانو الى اسكا صارنا حقوقي كل ميا حما وحا كران لي شاغيا الى شقه وي كقبلني حبيبي محمد حبيب يوسف اي حق درنا كحنا
gudoomiyaha xisbiga mudane xirsi cali xaaji xasan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ambasador maxamed cali ow cabdi iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaah ciro oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay xisbiga wadani insha allahu tacaala boorame wuxuu horseedi doonaa guul dalka soomaaliland wuxuu horseedi doonaa guul dadka reer soomaaliland wuxuu horseedi doonaa guul waxaynu doonaynaa insha allahu tacaala isbeddel isbeddel khayr qaba biidni illahi tacaala isbeddel noloshiina wax ka beddela isbeddel inta aad kabaysaan ee laga gaabiyey ee qalloocan ee qaldan toosiya isbeddel dadka reer soomaaliland u ahayaan isbeddel mustaqbalka dadka reer soomaaliland iyo dalka reer soomaaliland iyo diintuba u aydo baynu doonaynaa waxaad muujiseen isbeddelka waxa aan ugu baahannahay gobolka awdal sidaa ugu baahan yahay isbeddelka waad muujiseen waxaan idinku boorinayaa maalinta bishu tahay noofambar 13-keeda sanaaduuqda lasoo dhigo sidaa aad u soo baxdeen baa la idinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana inaad siisaan xisbiga wadani magayaasi karno farxadayada malaha ayna erayo qurux badan oo aanu ku sifayno soo dhoweyntaas waa ku sifayn karaa ow inay boorame maanta codaysay soo maydaan codayn waa ila tahay soo dhoweyntani annagana soo dhoweyn bay noo tahay kulmiyana fariin bay u tahay xisbi ahaan iyo mushabax ahaan iyo gudoomiye ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahaanba si adag baa lagu hadalay xaqiga maxamed cali xaliq sharci darra ah oo kayri dastuuriya weyn wuxuu leeyahay xasaanad sharcigaa siiyey dastuurkaa siiyey way soo eedeeyeen eedayntii baarlamaanka u diiday welina way haystaan lama odhan karo waa xarig ee waa ftuun cabdirasaaq cumar micad owliyo telefishinka c b a boorama maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121